بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود النبضي ملك سواجوكتان مركلة اسم قل أرك صوبانيا ذلنا هاي كسر دوادة بندقة دلجر ميديا وحاني لك عصرنا هنا مقالك سيشير كريسان جنالك يوتيوب كنا سبسكرايب سارتان بيجك فيسبوك عن كلنا هاي دلجر ميديا نا أنت فلو يلايك سكترتان أبدا ما شنتين وحاني دي بلنقادينا مرر بنا ندين سوكت بنو ورر دحادة markaasina xaqiiqada ku saleysan waa inuu baaritaan dheer ku sameeyay bandhigga daljir aan waxaanu caawa isku dul taagi doonaa warqada ka soo baxday midowga Yurub midowga Afrika IGAD iyo qarabada midoobay oo markaasi ay kaga hadlayeen xaaladii ugu dambeysay ee arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya warqada waxa hort soo saaray oo ku mideysan qarabada midoobay midowga Yurub IGAD iyo midowga Afrika wakiilka kala socda afartaasi qaybood ayaa nashir dhinaca Zoomka ah ama aaladda fogaal aragga ah yeeshay waxayna ku hadleen arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya iyagoo markay ay dhinacyo badan ka indhayeen kadib soo saar warsi xaafadeed ay ku midaysan yihiin ama joint communique wax loo yaqaan warsi xaafadeedkan dadba waxay u fasirteen dhinacyo kala duwan oo qofba sida asaga ay la ahayd ayuu markaasi u fasirtay waxaan isku dayi doonaa inaan idinla wadaago xaqiiqada warka biyo kam dhibcaanka ah ee ku saabsan warsi xaafadeedkan ay soo saareen afartaas qaybood ee aadka u danaya arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya. Marka ugu horeysa horta warsi xaafadeedkan ma aha mid canaan loogu jeedinayo mucaaradka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ma aha. Warsi xaafadeedku waa dad maxaa la yiraahdaa isu yimid ama afartaas qaybood oo siyaasadda Soomaaliya ka shaqeeya isu yimid kulamo yeeshay markaasina ka wada hadlay oo ka munaaqashooday xaaladda siyaasadda dalka Soomaaliya markay wada hadleen wixii kulankoodii ka soo baxay markaasi baaq ugu jeediyay Soomaalida guud ahaan mucaarad iyo muxaafid labadaba afartan qaybood shirka qabtay ee ah midowga Yurub midowga Afrika IGAD iyo sidoo kale qaramada midoobay waxay aad u danayaan ama dhaqaale far badan ku bixiyaan siyaasadda dalka Soomaaliya iyo waxa la yiraahdaa horumarka dalka Soomaaliya. Waxaan moodaa dadka iyagu mucaaradka ah ee dacaayadaha raqiista ah faafiya inay markaasi warqadii dhinac kale u bedelin ama ay si kale u rogeen iyagu ku micneeyay warqad loo diray dowladda markaasina la leeyahay ama lagu canaanayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo saddex madaxweyne maamul goboleed ee ku fikirka dowladda federaalka Soomaaliya. Warqadan waxaa lagu xusay in ay siyaasiyiinta Soomaalidu ay maxkamaddu ay meel mariyaan heshiiskii doorasho ee 17kii September 2020kii iyo sidoo kale 16kii February 2021kii labada shir oo dabcan loogu wada hadlay arrimaha doorashada dalka Soomaaliya. Inta marka aan joogno waxaa sidoo kale baaq loogu diray siyaasiyiinta Soomaalida ah in ay muhiimta inay wada hadlaan isu yimaadaan shirarkii socdayna halkoodii ka sii socdaan. Dabcan shirku waxa uu ka socon waayo ka burburay ugu waa dhinaca mucaaradka midowga musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland oo isku dhinaca oo aad moodo inay isku af ama isku afkaar ka yihiin arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale warqadan ama nashuur saxaafadeedkan waxaa lagu sheegay in aan la aqbali doonin doorasho ama doorashooyin isbarbar socda, inaan sidoo kale la aqbali doonin muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha dowladda, iyo in sidoo kale aan la aqbali doonin baa la yiri maxaa la yiraahdaa in shirarkaas ay burburaan. U fiirso oo ma aha wax lagula hadlayo qolo gaara amaba fariin qolo gaara ku socoto ma aha sida ay mucaaradku u fasirteen, laakiin maxaa la yiraahdaa iyadoo sidaas ay tahay haddana warqadani waa warqad ay soo qoreen gacan saddexaad ama hay-ad caalami ah oo aan Soomaali ahayn arrimaha Soomaaliya ka turjumi doona. Waxaa sidoo kale warqadda ku xusan oo muhiim ah ayaa waxa ay tahay inay sheegay inaysan diyaar u aynaysan faragelinaynin madaxbanaanida Soomaaliya, inaysan faragelinaynin arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Qodobkaasi waxa uu dabcan naxdin ku yahay ama filowaa ku yahay mucaaradka Soomaaliya oo filanayay in la calaan doono madaxweyne farmaajo iyo kooxdiisa, in la calaan doono madaxweynayaasha maamul goboleedka ku fikirka Soomaaliya ama ra'iisul wasaaraha. Marar badan ayaan sharaxnay mucaaradka Soomaaliya iyo fikirka ay aaminsan yihiin iyo waxa la yiraahdaa waxa ay u diiday ama sababaha ay ku diidan yihiin inay shirarka qayb galaan, shuruudaha cusub ay hadba soo rogaan. Laakiin maanta waxa ay dacan ka raadiyeen waxa la yiraahdaa war aan sugnayn inay warqadda nacqal u rogaan. U fiirso oo
معنيه ورقده أي لهد بيسكو ضيين إني نحكي الأورجان ويبدلان لكن وأشوف تقول له هذا وايو سومالي ذي حلي كان هذا اللي جيوه وبرشة وحق رسا محن هذا وحدة جيستة لصعتة محن هذا عالم كيستو صعب يستو وهنا قاضي مركي هالك مرة يسو وح ما أنت لو بلنسنا شر يسوي ما نيجين ما مقبل هذا سومالي ما مقبل سومالي يو بدوحينها فدرال كسوماليا ما يصير مقبسومين وموس صور تقولين ولي وح على جور سوي ما أنت بريتا وسنينا يو شرط كي ندب بالأوضان إلهي هذا وح وراه قصب بحملهان دين عكلا رزوارها حكومة فدرال كسوماليا محمد حسين روب لما أنت وح وسكو شعبين قسمية لبو وزير ووزارة الشقذة يو وزارة دولستا ولا بدي وزير وكل هيسي وكل بدري عندما عن شقذة الدولة دوا سنة ومحل هذا ما أهم قف ماشى مركزي حفيز تقولي هاي ماها ولا سكوب بدلا عندك قار ويجو دعاية لها رقيصة فافية يا وحاي معنى بدنا قوية لأن إن وزير لقى قاضو إن وزارة ووزارة كلو ديبو إن وحاي إيش بروبر ديجي إن وزير كي أرمي هدي بد أحمد عيسى عود ومركي لقى قاضي حلك وزير نمو وسفير له بدلي محل هذا حلك يسوي سكوب ديدي ووزير سفير نمو سكوب ديدي ومركزي يسوي كعذر دارته يسوي كل شيء جاي إنه أرمها أسيق أجارة أو جد وديدي واحد مودة إن دعائها رقيصة وقلده معارض كفافنا يعني ما لم ما عندك قدم بيسه ماشي يقول لي ده تيسي جاريسو طبعا أي هوس وسيد عيسو دين عكلا وح درتر قصة عضا كلام ذي برا ما نكو يرني يشوف ذاك المشكلة متكردين تها حقا بدنو عن هيو ما يدين لو ذا يكره سبب توا فرصة ما فسحوا ما هيسون عن يدين لو ذا جو waxaan ka warsugi doonaa sida ay soo taraan iyo maxaa la yiraahdaa sida wararkaasi ay u xaqiiqooban markaas aan idin soo gudbin doonaa hadii Allah wado li ogolaado sidoo kale waxa maanta magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya soo gaaray talaalka cudurka COVID-19 ka ama coronavirus ka oo ay soo saartay shirkad ka dhisan dalkaasi China 200 kun oo talaalkaasi ayaa maanta Muqdisho soo gaarsiiyay ugu talaalkan waxa loogu talagalay oo kaliya inay qaataan dadka da'da ah ama da'doodu ay ka sarreyso 18 sano iyo dadka xanuunada kale markaas si qaba dadka frontline workers loo yaqaan dadka caafimaadka ka shaqeeya iyo sidoo kale dadka shaqaalaha dawladda ah laakiin waxa mudda Soomaalida inaysan qodobkaasi tixgelin ama aysan raacinin oo dhalinyaradii aan arkayna maamulka talaalka qaadanayaan sidoo kale waxa mudda in حالي هذا إن حنونكو الصوتر يو مركز في ريسيت سومالي هي حالة حليق أن يكون سوكان تهاي يعني وحنا الله كبر يعني إنه حنون كان جودها من قدر القاضو برشد ذلك هنا ومركز مهم وزارة عفمات كنا واحد مدة إن يدو ذلك كذي موجن يسو يعني هذا نقصه إنه قانون ورقة دان يقضب كان سجو آت ك حالي هذا يبو مورين معارض كسومالية ورقة دا وح أي مركز يكوسو هذا يحل مناسبة وحساسية waxaan ka warsugeynaa maalinta barita ah iyo sida shirarkaasi u qabsoomaan hadii alaaha wadal ogolaado wixii ka soo baxana halkan ayaan idin ku wadaagi doonaa aad baad u maasantii daawashadeena inta ayaan caawa jecelnaan ku soo afmeero tan iyo kulan dambi waxaan kaga tagayaa sida ay nabadgelyo nabadin noolo kulantay yaamana allah salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh